dowaanna markaasi laga iibiyey sheerar ama saamiyo waaweyn oo kamid a dhowr <muchos> dado kasoo jeeda wadamada caalamka ekale ayaawaaa sheegtay inay si xoogan ay usii wadi doonto heshiiyada waaweyo esii weyn oo dhinaca shirkadan ay ku guuleystaolk gu horssoo saaryaormkseeayi nqoonaaga jafure ayay noqotay meeshi ugu weyned lagasoo saaro ceel kalelasof aragtida tivision si loo dadejiyoy waxaa la sheegay in la kordhi doono dakhliga dalka oo la aaminsanyayo labaatan iyo shan bilyan oo doolar ay noqon doonto ballaarinta aagga jufera gas field kaasoo noqonaya ayuu yidhi madaxa guud ee shirkadaasi aamin naasir

sanadkii bishii ramadaaneehderta tagtay ayaala sheegay inay dowladu ay ku dhowaad sieean bilyan oo dooar oo ku dhow oo lacaga ay heshay taasoo ka dhigan ayaa layii inuu kamid ahaa mid kamia kuwii ugu dadka badnaa ee dadku ay soo cimreysanayeen iyado qof walba oo wadanka u yimid isku celcelis ahaan lacag ka badan laba kun oo doar a ku baxday haatan boqortoyada sacuudi arabiyabryihii ugu dameeyodhanay bilaabaysay qorshayaasha ay ugu yeedhay ka guuritaanka ku tirsanaanta shidaalka

dhinaca kalena sacuudiga ayaa ugu baaqay muwaadiniintiisa inay si ugu asaa badan wadanka lubnaan ay u banneeyaan lubnaan ayay sheegeen inay dagaal xiraxira ka taagnaa karo waxaa oqortoyada acuudiarbiawasadrmaawqora soo saartamuad wesa farujinta wadankaas yadagaa wakaalada warark ee scudipreen ayaa waa sheegtay in muwaadiniintayao marsafaarad auledlkaaiqof kasta oo raba in la taageero gebi ahaab u diyaargaroobo cdiwbr gu dmey oodhanubaq ilajoojiaoa qarxo inuu gobolka bariga dhexods qabsa doono wadamada reer yurub aya dhankooda adaba waxa oga digeen iyo marakanka ayala she digniin hoose ay siiyeen ciidamada iyo waliba dowlada sunnigu hogaamiyo ee lubnaan arin u oranasa wadankiina ma difaaci kartaan marka lasoo koobo xigmada warka soo socdawaa intaas warka qoraal oo la sheegay in loo dusiyey dalkaasi lubnaan raisal wasaarahiisa ayaa loo sheegay in gebi ahaanba aysan ka qayb qaadan karin dagaalkaasi

ka noqdaan waa inaad ka noqotaan abi aaba ka gebin gaabsataan weerar kasta oo aad qaadaan

dhibaatooyinkaasi ayadoo ka jawaabisay wasiirka wasaaradda armaha rabada sa israeil katis oo magaciisa la yirahdo kaasoo dhowaan sheegay in ay warka ka yimid iiraan ergadeeda golaha

dood kadib haatan waxa ay doonayaan in dadkii dawooyinkaas l xanuunadaasi la noolaa laga qaaday dawadii suntii kimikad ahay dawadii ay u baahnaayeen ayay haddeerta naga cishiimeysanayaan iyuu ka digay waxa uu sheegay in cadowotinimada maraykanku marbamar ka dambeysa u muujinayo iran in ay tahay mid aad iyo aad fool

aan la hilaadi karayn taas waxaa sheegaysa xata israiil lafteeda waayo qaar kamid a xedheeryaasha isra'iil waxay aaminsan yihiin in dagaalkaasi oolaga joogsado ee hawasara kiimala hadeertan war deg dega ciidamada islaami jihaad ee ururka waxiskacaabinta ayaa iyaguna haddeerta galay baa la yidhi aagga o aagga loo yaqaana kriam sholom waxay wararku sheegayaan in halkaas group ka sameeyeen groupka mkooxdu ka sameysa iyal hwalgal ha deerto ayay barta waxay nugula w kuula wadaagayaan warayyaasha telegaramka merkefa taangiga layiraado taangiyada layirahdo aagay taagnaayeen merkefa for waa taangiyada ugu casrisana israiil stripska عليين حريش ماذا نجيرك وحنا الشجعين هلك سي كبر بريء دور هلك عدم إسرائيلين أنا يكون آجا كونفورت الرفع أيو كدا عي آجا كريم شلون قري جودة وأنا وسام أمي مكلا يره دوا يلا دعين وحنا تاني موتنا سعي الله شجعين سعدي وجوده اللي موتنا يصير اللي مالية إسرائيل نكلا يره أي أسوقنا وحاء إلا cusbitaalka al shifa oo uu ku tilmaamay inay ceeb iyo fadeexad tahay in la sii daayo wuxuu sheegay in damacsanaanta la muujinayo keendagaoajido rhowlgalkan iyo weliba calacalkan kasoo yaray wasiirka wasaarada maaliyada isralmagsii kakan ayaa waa muujinaysa ayal sida isral aysan tabar ugu haynin sii socodsiinta dagaalo xirxiraan oo alkaasa dhac

waana isku reer si kale marka loo dhigo markaasi waxaa la sheegay inay saacadihii ugu dameeyey oo dhan ay si aad u baan ugu hilbad arireen waxayna tani markala soo koobo ay sheegaysaa sagaal bilood oo dhamaaday kadib dagaalka halkaa ka soconaya iyadoo bishii tobnaad had yarto dagaalku uu gelayo in israiil ay madaxa qaadi laadahay iska daa inay baabayso amaa burburiso israaiil awoodii kooxahan a ka mid tahay xamaase ogobe fare kama qodno ee qaybta afraad